kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afka soomaaliga oo xilligan aad mooddo in luuqadda dadka iyagu isticmaala uu aada ugu sii yaraanayo dhanka boorarka markaad eegto waxaad arkaysaa inay ku qoran yihiin luuqado shisheeye haddaba arrintaasi maxaa sababay barnaamijka idinkugu soo gudbin doono sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhallinyarada ka xogsata dayactirka mootobajaajka ayaa kusoo badanaya magaalada muqdisho qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo iyagu xirfadaasi ku shaqaysta ayaan la kulanay islamarkaana wareysanay barnaamijka idinkugu soo gudbin doono sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xog ururin la sameeyey ayaa waxa ay sheegaysaa in cabista biyaha ay aada ugu yartahay gudaha magaalada muqdisho haddaba arrintaasi maxaa sababay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa talo dhakhtarka iyo weliba qaar ka mid ah oo aan weydiinay qodobada iyo wixii kale kusoo kordhay intaan ku guda jirno ayaad barnaamijkeena ku daawan doonto waagaag een daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle ugu horeyn aan ku bilowne dhallinyaradu iyagu inta badan dayactira ama ka shaqeysa dayactirka mootobajaajka ayaa kusoo badanaya magaalada muqdisho bajaajka ayaa waxay qeyb ka qaadatay gaadiidka b l ka dadweynaha isticmaalaan muqdisho waddooyinkeed markaad marayso waxaad ku arkaysaa inta badan bajaajka oo aada ugu badan waddooyada muqdisho haddaba taa iyadoo jirto ayaa dhinaca kale waxaa jira dhallinyaro iyagoo arrintaasi ka xoogsada islamarkaana markay cilad ay ku timaado dayactir ku sameeyo bajaajku ayaa waxay qeyb ka qaadatay in dhallinyaro badan oo horey baagamuuddo u ahaa inay shaqo abuur u noqoto kuwo ayaa kaxeeya halka kuwana markii ay hallowdo dayactir ku sameeyo weriyeena jaam maxamed saalax ayaa waxa uu booqday mid ka mid a goobaha lagu dayactiro bajaajka markay soo ciladoodo halka waxa uu kala kulmay dhallinyaro aada u da-yar kuwaasi oo xilligaasi ku horanaa shaqada bajaajka islamarkaana dayactir ku sameynaya markii hallowdo hadda waxaan la daawataan qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo weriyaha jaam maxamed saalax uu la kulmay islamarkaana weydiiyey qaabkay u farsameeyaan bajaajka markii ay soo ciladoodo iyo weliba inta badan bajaajka meelaha ciladaha ugu badan ay kasoo gaaraan waxayna yidhaahdeen cabdiraxmaan cusmaan halkan waxaa u imaaday inaa barto shaqadan oo makaanikada waa gartay imise jir ayaa tahay waa 4 iyo 10 jir 4 iyo 10 jir goormee kusoo biirtay shaqadan inaa barto 2019 bisha 8-daadan kusoo biiray waa gartay maxaa ku go-aansatay ama aad ku jeclaysatay inaad makaanik barto waxaa ku go-aansaday inaan makaanika barto mootooyinka aan macalin ku noqdo anina hadhow inaan naqdaaro waa macalin oo bajaaj makaanik inaan naqdaaro waa macalin waa gartay adiga dugsi qur-aan ma baratay haa waa bartay meeshaa rabta waa iweydin kartaa waa gartay qur-aanka waa soo baratay haye iskuul ma soo dhigatay iskuul waa soo dhigtay ilaa iyo 7 soo dhigtay kabacdi iskuulka waa kasoo baxay iskuulka ma waxaad uga soo baxday inaad makaanik barto haa iskuulka iyo waxbarashada bajaajka ee makaanikaha inaad barato maxaa isku wadi weysay inaad xilfidayda makaanik noqotaa rabaa shaqadan makaanikadan aan barto waa gartay hooyo iyo aabbo ma og yihiin in aad makaanikaha aad jeceshahay oo aad baranayso haa waan ogaay iskuulka markaa ka harta maxay ku dhaheen iskuulka waqtaan ku xiray waxay dhaheen anigu waxaan dhahay shaqada walaalkeyaan baraha ayagana waxay dhaheen haya shaqay ay dhaheen hadda maxaa ka bartay oo aad ka fahantay hadda waxaan ka bartay shaqadan steerinka iyo 2 dhinac ijooyinka iyo faroodooyinka garaasi iyo beerna la bedelaayo intaasaan bartay ooliyada ma bedeli kartaa ugu yaraan
وبدل كرا لود أولي وبدل كرا أولي مطاريو أولي كامبيو. هي وضم بنتي محرجيني سا. وحد رجينا يا إنا النقطة مكانك ويل. إسبير بارتس كودي وبندان هذا وحواي وحيال بدن أول راني ما نهذا لك يعني مفهمينه مرة على دلبة واللوكينو يا كياوين بدن أو ميلو بدن أو كياو الآن هيدا ولا فر ربا هذا كياو اللوكينا جيران وحد غلب كود ويالا أسوأ أسكحر سيري على كنا سيري اللي رادا سقطوا سيري طول على اللي عنده سوق عتاج سيري طول على الوصينا مع البوكسيو وحد وطن مفهمينه مع المان كده وحد وطن الوصينا ماش ماش عرفت كامبيو فرنسيالو فرودو مفهمينه موترين ما شرط أقصو فرنية. هادي هاد. مركا اللي هو شقذان. وهول أذك. صح. دلقات انتلك أيه قولي دين. دلقات أذاي دوين وإن دلقات يلنو وأكو قصبنا وحواي دسكي وحواي كو وحواي دب عدوين وأكل دوني ندراولين تقارن وحواي غير مسؤولين وقارن وحواي دسكفي عنو أهل الصلاة وياه. مفهمينه. وحي أفهم وين ولا لو حلينا نجا اسم فهمينه وحادي وأكو أنا نقوض ملك الجيسو أو الغوص ميو. وهي إسبانين وشقدوا وأو قبلنا أهشينه وأو شقينا مركورن وعكور يسوع اللذ إن الأركو وهي كهلس إن الأركو أسوء سوء يبزنكره لكن لما استراش حتى سوء يبزنكرين وحلو قام كرم عليه وهي كهلا بسوق سوق كنا استراش بدي ويبن وايبه بروسكي في رديلو أنا خذ نشقد أنا إنترنت كأكسو دي جي ننقال سمينا أمريكا نشقد دي هاك حالة بركي يا هواستي waxaan waabrooyay okay oo inaqo waasimay marka beerna ku basaada u jeedi amala u brooyay okay inaqati beerna bixiski aan ku bilaa waa ku shaqal aad oo yaraan laba sano amal waa ku shaqayna marka cusub tahay oo qalabka uu dhameystiran yahay magaca loo yaqaan waa maxay torno torno aati aad adiga torno macmil ah oo bajajta qalabkeedii lagu bixiyo aan sameysan ha yaa kala garab buusi معلنك يا قرب يوسي معلنك أنا يجي وين أو واحد صابري يا قرب يوسي حكم دها يا يا بابا مساعد حكم دها فكر ده أنا أوكي يعني أصلاً وحوى الدرس ده وأسكو در درنا أسكو كه كأني مركب برو وينن فكر أوكي أنا خدي واقع كن دعوة ديال ولي واحد دعوة نسان برامج كا درادة شبيلة قبي سدها يعني كوك الجرناية هدا بمرك لقى هاليو إن أفكار سماليكا هي حلي كان وحو مقدا ميت كل المعامل لقدها كلا سمرك أنا مدو إن أد لغة تج استعمال كيسة أفكار سماليكا دوان أي هاد مركي مقدشو لغا فري عروة لغو مغا عدري إن لغو صوبان ديگا يقرال كافكا سماليغا أما مقدشو بوكفير تاو إنتا بادان بواقت لغو صوبان ديگا يهايين كوو أفكا سماليغا كو قرال أيا إنا عاكالي وحاجيرا إن بوراركا مقدشو غباها غانعسي مركات عرقتو ودوينك مقدشو عاد مريسو إني آد اغو قريهين لغو قدا عشيشي هادبا تاسي محاسدو بي قاركا ميدا غانعسادا إيوغو بوراركاسي له aya la kulan isla markaana weydiinay halka ay ka doorbideen inay luqad heshay ay ku qoraan in afka Soomaaliga ay ku qori lahaayeen waxaan la taagnahay maxamed cabdiraxmaan oo kamida xaruntan oo lagu iibiyo jalaatada iyo adeegyo kale magaceedu uu yahay like share and comment markaa isaga ayaan bal su'aalo weydiin doonaa ku saabsan xaruntan iyo magacan waxa ay ku doorteen ee maxamed sadow aan wadaway hada ma sintihiin aan bayo bal xaruntan aad ka shaqaysaa كورن هذه كذا أيضا والله نشان حنقول أنا آيس كريم عبيتان ملوح يوتكا وكوفي ويا مجا عن لايك شير and كومنت و ما رحت مجا قلاد ما إريو قلاد أو لسكوبي جي مركا سبب الورق والله أرتو إن حقيقة مركا لقاها لو مجا عن لايك and شير ومجا لو استعمال مره بلشيد التكنولوجيا ما أنت جستو نحو عام كويه هاي برت فيسبوك لاج عن شيء، so أنا ما دام أنا هنا آيس كريم يتان يو أنا متوقع أنا ماشي إيميل وحياه لوجل مع معانا، so وحنو كفكرني ماشي إن لص نيو ما دام ميل إيتها لص دوننا قفك نور لكس كوغات، ويعني سكود جيو ما لك كودك سلو ويحي مرجو كويل مام،
soo qofka magac ka qosnin siin kara oo soo jiidashana leh soo marka magacaas aan noo dhalisay oo lag aan shee qofka markuu maqla xataa oo la qoslo markuu ugu horeys farxad uu dareemayaa marka lag aan shee oo qofka ku qoslo la farxo mislada marka waxaa jira erayo laftigoodu Soomaali ah oo hadii maskaxda laga raadiyo laftigooda lagu qosli karo oo dadkana ay idinku iimaan karaan runtii way jiraan luqadeena Soomaali aad u baahdo inta soo laakiin maanta waxa ku saleenay tiknoolajiyada maanta adduunyada heesata casriga soo qofka lag and share markii uu maqlo iyo way jiraan luqadaha oo eray ka macaan oo Soomaaliga soo laakiin waxa ku saleenay anaga tiknoolajiyada maanta jirta iyo dhalinyarada waxyaabo maanta ay xiiseeyaan dadku sidee idii arkaan markii idii yimaadaan kale wallahi runtii horta bulshada aad ino soo dhaweysay ayadoo magaalada ka jirto in sheegan ice cream ka baahidu weyn ay jirtay iyo ma garanaysaa ay cabitaanadan aan ahayno soo bulshada aad ino soo dhaweyn weyn nagu farxeen maanta bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam su'aashaad marka aan ka jawaabo waa daladeen seeda waxa hoos imaad horta waa dhowr iyo toban iskuul marka ahmiyadda aan soo aan seen waa Soomaali waa ahmiyad weyn waa runtii hadda waa Soomaali anaga waa Soomaali baynu nahay hadda waxaan go'aan gaarnay in dugsiyada af Soomaali lagu wado dugsiga hoose dhexe inuu af Soomaali noqdo waa markii hore af Ingiriis ah lagu dhigi jiray laakiin hadda waa maadooyinka oo cilmiga bulshada iyo science-ka iyo xisaabta dhamaantooda waa af Soomaali baa lagu dhigaa waa go'aankaasna anaga ayaa gaarnay waa sanadkii hore ayaan soo bilaabay wixii ka dambeeyayna af Soomaali baa lagu dhigaa waayo waxaan rabnaa ardaydeena in ay bartaan af Soomaali oo sax ah insha Allah marka ahmiyad waxaan siinaa weyn hataa markii hore xisadaha laba xis ayaan si jirnay Soomaali laakiin waa sanadkan dugsiyada hoose dhexe waa fasalka 7-aadkii wuxuu qaataa 5 xiso oo taas oo aan kordhinay marka waxaan rajaynaynaa natiijadaas inay noqdoonto waa natiijo fiican arday af Soomaaliga taqaano dhigistiisa iyo qadarkiisaba in ay soo bixi doona isla sanadkan oo 2019-ka oo sanad dugsiyeedkan hadda aan ku jirno wallahi taas horta waa jirtay taas dadka waxa ka dhaadhciyay waxa weeye horta sanadihii la soo dhaafay waddankeena waxa ugtay burbur ayaa ku dhacay burburkeena meel kasta ayuu naga dhanka waxbarashada dhanka siyaasadda dhanka caafimaadka marka meel loo fiyo ma jirinba marka waxbarashadan waxay ka mid tahay waa qaybahaas oo kale marka waxa dhacday waa macallimiintii joogtay ayaa kacday wixii lahayn wax alla wixii la heri karay ayaa la qaatay waagaas waa manaahijtan qaar waa af carabi oo ay qaateen in ay wax ku dhigaan oo dugsiyada qaar waa qaarna af ingiriisi wax ku dhigaayeen hadda manaahijta ma isku mid ahaynba marka taasaa keentay waa buwag oo Soomaali oo science oo qoran ma yaalin laakiin hadda waa nasiib yaa wanaag waa buwag badan oo manaahij oo Soomaali ayaa la qoray marka taas waxaa keentay wadciga waagaas jiray ayaa dadku waxay aamineen af Soomaali in aan wax lagu baran karin laakiin hadda waa baahdi waxbarashada waa iskaalmaysatay waa buwag ayaa la daabacay af Soomaali wax waa lagu bari karaa marka jiilasha soo socda jiilal af Soomaali wax kusoo barta ay noqon doonaan insha Allah saasaan rajaynaynaa waagaag indhaha wadayaal wararka kale ee barnaamijkeena diirada Shabeelle ku jirana waxa ka mid ah gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Djibouti ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Umar Geele hadda waxay ka wada hadleen gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi Djibouti kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Umar Geele mas'uuliyiinta ayaa isku xag wareystay arrimaha xiriirka labada dal oo ah waddamo walaalo ah kaalinta dowladda Djibouti markasta ay ka garab istaagto dowladda Soomaaliya geesta kale gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursa Sheikh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Djibouti mudane Maxamed Cali Maxamed waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan mas'uuliyiinta ayaa kulankooda uga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Djibouti iyagoona saacadihii ugu dambeeyay halka kulamo kala duwan kula lahaa madax dalkaasi Djibouti
قدوميه لبدا قليب هلبان كصوماليا يا بوقاش رسمي كوجه عاصمة دالكاسي جيبوتي وحينا dalkaasi Jabuuti ee kulamo kala duwan ay kula qaadanayaan madaxda dalkaasi igoona kala hadlaya arrimo badan oo xiriirka labada dal ah ila hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan kulamadii labadii maalmood ee la soo dhaafay ee wada yeelanayeen labada dhinac ee ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen wagaaga daawadayaal hadii iminkan u nimaa dhinaca ciyaaraha iyo waliba sportiska degmada Waabiri oo labadii sano ee la soo dhaafay ku guuleysatay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ay hadda waxay diyaar garow xoogan ugu jirtaa qaabka isugu diyaarin lahayd koobka la filay in dhawaan uu ka furmo Muqdisho hadaba qaabkee ugu diyaar garoobayaan tartankaasi maadaama degmadan ee laba jeer ee koobkaasi qaaday hadaba waxaan la kulanay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda degmada Waabiri isla markaana wariyaha dhanka sportiska daacad ayaa waxa uu weydiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada iyaga halka markii kula kulmayay garoonka ay ku almiiteeyaan waxayna dhamaantood sheegeen inay rajo weyn ku qabaan in mar kale ku guuleystaan koobka degmooyinka gobolka Banaadir waxaan rajaynayaa markii saddexaad inaan ku guuleysto maadaama ah labada sano soo dhaafay koobka ku guuleysto markii saddexaad inaan ku guuleysto rajaynayaa hadduu Ilaahay wax saalinmaan iyadoo nasiibku meesha u yaallo haddana waxaad dareemi kartaa in oo juhdi badan meesha uu ku baxay haddii ahaan lahayd dhaqaale haddii ahaan lahayd dadaal haddii ahaan lahayd waqti wallaahi qof walba horto guuldar ma rajaynayo sababta marna inaad isdhiibtid khalad waayo adoo dhaabacan xataa inaad isdhiibtid khalad waayo waa aragtaa adduunkaas kale naaneeso iyo waxay leeyihiin beeni markaa dheelo habeenad ugu fiicnaa dheelo beeni ama galabada allah mise subaxda allah waa markay ugu fiicnayd oo kulanku cas ayaa saddexaad sanadkaasi macnaha nolosheeda saan u farxay weliyay uma farxin sanadku waa kasii darneede sanadkaasi aan keliya sharax isku tumaaye waagaag in daawadayaal guud ahaan intaa ayaan jecnaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle waxaan ahay Cabdicaasir Guuleed sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.